assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena maalinka loo yaqaano yowmu carafa waa maalinka sagaalaad ee bisha dulxija waxaana lagu magacaabay mowqifka ama halka ay xujaydu istaagaan laga bilaabo markii uu fajarku soo baxo maalinka sagaalaad ee bisha dulxija ilaa iyo inta uu ka soo baxayo maalinka xigta fajarkeeda maalinkaasoo lagu magacaabo yowmu naxar waana maalinka ciidda waana maalinka ay xujaydu ka dhammaanayaan ama ay soo gabagabaysanayaan istaagooda carafada balse wuxuu rasuulku calayhi assalaatu wassalaam maalinka carafada inagula dardaarmay in aan u kacno oo aan badsanno samaynta acmaasha fadliga badan kuwaas oo ay ka mid tahay in la soomo maalinka carafada soonka maalinka carafadu wuxuu leeyahay fadli aada u weyn oo qofna uusan malaysan karin haddaba waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa fadliga uu leeyahay soonka maalinka carafada balse ka hor inta aanan bilaabin fadland daawaday ha iloobin muuqaalka in aad layke saarto haddii aad inagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaada sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga soonka maalinka carafadu waa maalinka sagaalaad ee bisha dulxija dadka aanan xujayda ahayn wuxuu soonka carafo u yahay sunno mu'akado ah oo ka sugan nebiga calayhi asalaadu wassalaam nebiyullahi muxamed calayhi ssalaatu wasalaam ayaa soomay oo dadkana ku booriyey in ay soomaan waxay fuqahadu isku waafaqeen in soonka carafo uu mustaxab u yahay dadka aanan xujayda ahayn وحو أبو قتادة وريي إن عليه الصلاة والسلام او يري سيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده أخرجه مسلم سون مَالِكَ كعرفة وحان الله سبحانه وتعالى أجر حساب سنيا إن او كرنافو دنبغ سنتك كهر إي سنتك كدنبيا "صون كمال كعرفة وحال قوترياء وكمديا هاي، مال أو ما قفاد لجبدن" وحان أود لله حديث كي مسلم إيها "ما من أيام أكثر من أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة". مجرت مال أوالله سبحانه وتعالى أدو مذي سنرتك حرّيو، أو كبدا انت أو مالك عرفة" سيدو كالاوحي أبو داود إيو غير كيساب رحمهم الله قار كمد أه حاسسكي عليه الصلاة والسلام كوريين إن أيتري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسعة ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر أو الاثنين من الشهر والخميس wuxuu rasuulku calayhi assalaatu wassalaam soomi jiray maalinka sagaalaad ee bisha dulxija iyo maalinka tobanaad ee bisha muxaram sidoo kale wuxuu bil walba ka soomi jiray saddex maalmood ama maalinka isniinta ah iyo maalinka khamiista ah balse soonka maalinka carafadu wuxuu kiraahiyo ka yahay dadka xujayda ah haddii uu soonku ka daciifinayo istaagga iyo ducada fuqahaduna waxay yidhaahdeen qofka xaajiga ah xaq buu u leeyahay in uu soomo maalinka carafada balse haddii uu ka daciifinayo istaagga carafada iyo ducadeeda waxaa u mustaxab ah in uu ka tago soonka maxaa yeelay soonka maalinka carafada wuxuu soomi karaa sannadaha kale balse istaagga carafada waxaa guud ahaan dadka looga baahan yahay in ay sameeyaan hal mar balse haddii uusan dacfi iyo tabar-darro ka baqaynin wax dhib ah ma lahan balse dadka kale ee aanan xujayda ahayn wuxuu u yahay mid mustaxab ah maxaa yeelay wuxuu ka fadli badan yahay dhammaan ayaamaha dunida وحى ابن عمر رضي الله عنه لغوريي إن أول نَبِيَّ نبيك عليه الصلاة والسلام، كد ابن أول أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه، كد ابن أول عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه، كد ابن أول عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، mana jirin mid iyaga ka mid ah oo soomay ayuu yidhi radiallahu tacaala canhu wa arda waxaa maalinka carafada loo baahan yahay oo mustaxab ah in la badiyo acmaasha wan wanaagsan ee saalixaadka ah kuwaasoo ay ka mid yihiin in aad tukato salaad sunno ah iyo in aad soonto iyo in aad sadaqo baxsato iyo xuska alle subxaanahu wa tacaala iyo kuwo kale guud ahaan inta lagu guda jiro tobankan maalmood ee ugu horreeya bisha dulxija gaar ahaanna maalinka sagaalaad oo ah maalinka carafada وحي رسول رسولك صلى الله عليه وسلم حديث لحديث كُيِّرِي ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء مجر مال عمل كواناكسن إلى سمي يؤل سبحانه وتعالى أكتي لو جعل بذنية هيمال مهان yacnii tobanka maalmood ee dulxijo ugu horreeya waxay saxaabadu ridwaanuullahi calayhim ku yidhaahdeen rasuulkii ilaahayow xitaa jihaadka fii sabiiliillah lagu dagaalamo miyaysan ka fadli badnayn wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama yidhi xitaa jihaadku kama fadli badnaa markii laga reebo nin naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oo kadibna waxba aanan kala soo laabanin mooye سِرَكَ لَوْحُ اللَّيِّرِ سبحانه وتعالى: «فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ». هذا والله تعالى اعلى واعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته daawadayaasheena sharafta leh fatland ha iloobina muuqaalka in aada layge saartaan oo aada la sii wadaagtaan asxaabtiina haddii aada inagu cusub tahayna fadland ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga